kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyay sharciga doorashooyinka qaranka oo muddo la yaalay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la ansixiyay sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis lagu sameeyay. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya kulankooda uu gudoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa waxay aad uga doodeen sharcigan oo muddo xukuumadda lagu cadaadinayay inay meel mariyaan, kaas oo xubnaha xisbiyada siyaasadda ay ku dhaliilayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, inaanay doonin in dalka doorasho waqtigeeda ay ka dhacdo iyadoo ilaa hadda aan lahayn sharciga doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana waxa uu kala hore sheegay in sharcigaas uu u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya, golaha wasiiradana uu la yaalo. Golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo ka shaqeynaysa sharcigan, ayaa maanta waxaa lagu guuleystay in golaha ay ansixiyaan, iyadoo sidoo kale golaha ay meel mariyeen sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis isna lagu sameeyey. Sharcigan ayaa fududeynaya sida isdiiwaangelinta axsaabta ee sida ku meel gaarka ah hadda uu diiwaangeliyo guddiga iyo shuruudaha xisbi kasta looga baahan yahay in uu buuxiyo markii uu noqonayo xisbi qaran oo ka qaybgalaya doorashada soo socota ee 2022 oo la filayo in ay dalka ka dhacdo, taas oo ilaa iyo hadda dad badan ay suluugsan yihiin nooca ay noqonayso, maadaama weli aan lahayn nooca doorasho. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay ku celcelinaysay in heshiiskii qof iyo cod ee uu doorashada ku soo galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sideeda u dhici doono, iyada oo siyaasiyiinta iyo dad aad u fara badan ay sheegayaan sida wax ay ku socdaan marka la fiiriyo inaanay suuragal ahayn in qof iyo cod doorasho ah ay dalka ka dhacdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer waxa uu ku tagay xarumaha ololaha isxilqaan uu ka soconayo ee dib dayactir loogu sameynayo xarumahaas oo kala ah tiyaatarka qaranka, xarunta madxafka iyo maktabadda. Waxaana ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya uu saddexdaasi xarumood kormeeray iyada oo shaqaale wasaaradeed ay ku howlan yihiin dhammaystirka ololaha isxilqaan ee dib dayactir loogu sameynayo. Xarumaha madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarka qaranka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay ololaha isxilqaan ee dib loogu soo nooleynayo dhismayaashaas oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta saddexdaasi xarumood iyo sidoo kale howlwadeennada dowladda Soomaaliya ee hawsha ka waday xarumahaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada iyo haweenka ku howlanaa ololaha isxilqaan ee dib dayactir loogu sameynayo saddexdaasi xarumood oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hoggaanka dambi baarista ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in meel fagaare ah lagu qaadayo kiiska Caayshe Ilyaas oo kufsi iyo dil la isugu diray dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Madowg. Taliya ku-xigeenka hoggaanka dambi baarista ee maamulka Puntland Cismaan Cabdi Maneeno oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in kiiska oo la qaadayo maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu qaadayo mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Garoowe si dadka ay fursad ugu helaan kiiska sida uu dhacayo dhageysigiisa iyo go'aanada maxkamada ay gaarayso. Cismaan Cabdi Maneeno ayaa tilmaamay kiiska oo miisaankiisa lahaa isla markaana si weyn u saameeyay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay tahay in meel fagaare ah lagu qaado si dadka ay uga qancaan garsoorka ka jira maamulka Puntland. Shalay waxaa ugu dambeeyay kiis Gaalkacyo ka dhacay oo ku fiican gabar yar oo 8 sano jirta, waa nin weyn. Waxaan u malaynayaa inuu weliba dadkan la yiraahdo diasporada uu yahay xoogaa farxumeed waa xireyn. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Caaisha Allaahu naxariistee foosha xumaa wuxuu ka dhici doonaa jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida. Waa open, anoo ka faa'iidaysanaya shirkan. Waxaan rabaa
inaan diina ku aragtaan wixii dhacay dadku xogaa yar samirka ku yar hadaan lahay Soomaali baaristu waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo sabtida markaa soo bandhigay anagu maxkamadda waa geynay maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas iyadaa taqaana qofkay sii deynayso oo sharcigu sii deynayo iyo qofka la xukumi doono biidnillaahi tacaala idinkana waxaan ka farayaa inaan ka soo qayb gashaan si hufan oo nadiif ah wixii ilaahay idin faray sharcigu buntilaanna inaad ilaalisaan sidaas salaamida waxaa xalay warbaahinta u sheegay xafiiska waxaa warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Puntland in kiiskan la qaadi doono dacwadiisa magaalada lagu qaadi doono magaalada Garoowe maalinta Sabtida ah waxaan arintan ay tahay mid si weyn ilgaar ah loogu hayo kiiska Aisha Ilyas oo gilgilay gudahaan Soomaaliya ehelada Aisha ayaa sida ay sheegeen waxay magaalada Galkacay uga guureen cadaalad darro ay dareemeen iyagoo oo sheegay in kiiskooda la gacan bidixeeyay sidoo kale ay u dheertahay hanjabaadyo ay kala kulmayaan dadkii falkii arxandarrada kula kacay gabadhooda wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho maamulka Soomaaliland baarlamaankooda ayaa waxa ay maanta khilaaf ku sigtay gacan ka hadal inuu dhexmaro ay ku yeesheen waa maamulka Soomaaliland baarlamaankooda ayaa khilaaf ku dhawaadeen gacan ka hadal uu dhexmaro waxaa kulan noocaas ah ay ku yeesheen magaalada Hargeysa iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliland ay markii dambe kulankooda buuq uu ku soo dhamaaday kulanka oo looga doodayay xeerka madaxweynaha Soomaaliland uu ka soo saaray gobolka Sanaag ee xaaladda degdegga ah lagu geliyay ayaa baarlamaanka dood ka yeesheen Cali Xasan ayaa sii dhameystiray xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Soomaaliland oo maanta kulan ku lahaa xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay isku khilaafeen xeerka xaaladda degdegga ah ee uu madaxweyne Muuse Biixi dhawaan ku soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kulanka uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Soomaaliland ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 100 xildhibaan markii uu kulanka furmay kadib ayaa waxaa golaha loo aqiyay xeerka intaasi kadib ayaa waxa uu guddoomiyaha cod geliyay xeerka waxaana 38 mudane ay ogolaadeen in mooshinka la meel mariyo halka xildhibaanada kale ay ka soo horjeesteen intaas kadibna waxaa bilowday buuq iyo sawaxan oo ay sameeyeen xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Soomaaliland Baashe Yuusuf oo xakameyn waayay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu soo xiray kulankii waxa uuna ilaamiyay in kulanka dib loo qaban doono maalinta Sabtida ah sidaa gacanta ha taageen gacanta ha la taago hadalkana ha la joojiyo waxaa soo koray laba xildhibaan baa kaga 107 weeye gacanta yaa la dejin ilaahayna ha la joojiyo dhageysta xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiyay 107 fadhiyay mise fadhiyay dhan kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay iridda hore ee xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka uu jabiyo xeerkii uu yaalay kadib markii codeynta u badisay diidmo waxay ku baaqeen in aan shacabka xaalad degdeg ah la gelin iyadoo ay jiraan abaaro waxayna madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen in arintan uu ka laabto halka xildhibaan qaar ay qabaan in sharci darro ay tahay inay soo ristaago meelmarinta ceerkaani inta diidanna ay ku eedeeyeen inay nabadgelyo darro ay qayb ka yihiin oo in xaaladan biri ambalka ku sukanee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin yay kale in laga doodaabay ahayd tii iyadiyoo la gaarin oo shirgudoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho ay arkayseen markaati ka waahaydeen ayaa markii uu codka geliyey 83 uu codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo markuu arkay biyo 7 qoyoga ay fadhiyaan ay 83 qur codeeyeen muu gaarin inuu yidhaahdo yaa diidan ha lagu celiyo buuri waa taamaqlayseen waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadi intaytay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro oo xeerku ku saa suqdhu ka dhaqan galo taa uu diiday uu jijo waad arkayseen intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiye haddana waa ka xeerosaadku wuxuu sheegayaa marka codeynta lagu jiro xildhibaan keliya bixi karaa ma jiro
ما أنت واحد عادي يود عدين تلوجو شرير عدين بالوجو شرط والله تري تريده رواي عادي مارك عدين تلوجو شرط واحد ممنوع عينه حلي بانك بعفرتك إلا أنت عدين تلو ما نيسو عيبتي هو عيد بمان تلو شرط دون كيما باي يود عدين لوجو شرط ويسكتكي تاسينا واحد رصاد كيف يجي بيسي ده الكل يدري وين مريدون تا وصلاب sidoo kale siyaasi iyo mucaarad ka aad raxmaan cilo oo shijir ay qabtay ayaa waxa uu soo dhaweeyay arinka ay maanta isku istaageen xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka maamulka Soomaaliland xeerka xaalad degdeg ah waxa saxaafadda hore inaan bogaadiyo baarlamaanka Soomaaliland labadii saaqalba golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo maanta qaatay talaabo taariikhi ah talaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdegga ah ee lagu soo rogeeyay gobolka Sanaag baarlamaanka waxa ku bogaadinaya in talaabadaas ay ahayd mid ay sharciyada ugu heeliyeen mid ay shacabiga ugu heeliyeen codkaasi oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa uu dambeeyay warka wariyaha Cali Xasan ciidamada gudoodsan waxa ay maanta la wareegeen bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyadoo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo arintan ka hadlanaya marra soo saareen Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka ee Puntland isla markaana gudoodsan ay la wareegeen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay xilligan ka cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday sidoo kale xilligi ay xarunta la wareegayeen ay rideen rasaas fara badan taas oo sababtay inay istaagaan isku socodka ganacsiga iyo dadweynaha ee xarunta bankiga intaas kadib saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa degay xarunta bankiga oo ay la wareegeen ciidamada gudoodsan isaga oo ku qanciyay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen isla markaana mushaarkooda ay heli doonaan sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada taliyaha ciidanka ee booliska ee Puntland General Muhiidiin Axmed Muuse ayaa beeniyay inay jiraan ciidamada saaka gadood ku qabsaday bankiga ee bankiga dawladda ee magaalada Boosaaso kuwaas oo mushaar la'aan ka cabanayay wuxuu sheegay inay jiraan kuwa aan la siin kunooyin dhowr bilood laakiin wax mushaar ah aysan ka maqneen ciidamada ka tirsan kuwa birmadka ee Puntland ayaa saaka gadood ku qabsaday bankiga dhexe ee dawladda iyadoona la maqliyay risaas ay rideen laakiin taliska booliska ayaa arintaas hadda beeniyay wararkii ugu dambeeyay ee haatan laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan isla markaana ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamada ka tirsan kuwa Puntland tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana horey u gadooday ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Galkala ee gobolka Bari walow markii dambe dib loo celiyay